Abdi Usman Gudal Abdi Fanah heesta qaadaysa een heeskan wuxuu ku sameeyay qisa aniga ku dhacday marka een taageerayaashayda waxaan ka codsanayaa inaan horti ooyin marka heeska bilaabo waan gartay aanay la daawadan ciid mubaarak noolay een heeska mira waxa sameeyay Maxamed Shafeec laxankana waxa sameeyay een Faisal in la yiraahdo xeerana ku magac dheer yahay miisigana waa Cabdiraxiin Axmed Carab waan gartay waa tahay heestan idin kala baxaya walaalaha iyo wada dhalashadu qiimaha ay leedahay qof kastaa u dareemi kara hasan yeeshee qofkaan dareemin waxaad moodaa inay si gaar ah heestani ay u taabanayso aanu kala baxo Cabdi Fanax iyo waliba intiina kale
rumaysatay maxa wacay kala fogida kala fogida wacay kala Hee hee hee.